السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وعند وضيال ملك استوى الجوكتان كسر دوادا ورك التلفزيون كاس بي سي وذن كاري معنا يا حرنجي سكواد اي مقالة بوصا صو وحيدين ورمي دونا عنيق محمد سعيد عبعيد ورك وقومهم سموحا كمدا مدحبينها صوماليا مدني محمد عبد الله فرماجو وقاري دلك ايتوبيا اسوغو ريزول زارها دلك كلاها اللي الرمائي كمديهين وده دلد الصوماليا يسومالي لان رئيس الوزراء حكومة فدرالك الصومالية حسن علي خير وكرميري تقدم مقدشو سي وكور غلو حبسمي وصعد كشقد تقدم مدحوينها الصومالية مدن محمد عبد الله فرماجو ايا امان اسو جيدي هول وذي ندع عافمات كي هايدها امنيقا يكوى قرقار كدقدقا وزيرك كلوميسيقا دولة فدرالك الصومالية ايا كلان قد شرفا اسميي بقر برهان بقر موسى oo muddooyinka ugu dambeeyay ku sugnay magaalada Muqdisho. Intaas waxa ahaayeen qodobada warka ugu waaweynaa qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa daawan doontaan hase ahaatee. Markala kulanti wacan daawadayaal madaxweynaha Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa waxa uu kulan la qaatay howlwadeenada caafimaadka iyo hay'adaha amniga waxaana ay sheegeen in aysan joojin doonin dagaalada ay kula jiraan xarakada Shabaab. waxa warkaasi magaalada Muqdisho markala inoo eegaysa Safiic Ismaan Cabdulle madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya madana maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa kulan la qaatay howlwadeenada caafimaadka hay'adaha amniga iyo kuwa gurmadka degdegga maamulka gobolka banaadir iyo mas-uuliyiin kale oo ay ku jiraan wasiir ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa ku bogaadiyay hay'adahaas kaalintii ay ka geysteen gargaarkii loo fidiyay dadkii barmageedada ahaa ee lagu laayay qaraxyadii iyo weeraradii ka dhacay wadada makaal mukarrama ee magaalada muqdisho madaxweyne farmaajo ayaa ku booriyay dhammaan dadkii kasoo qayb galay kulankan inay muujiyaan isku duubni aynu istaagaan madaxweyne farmaajo ayaa ku booriyay dhammaan dadkii kasoo qayb galay kulankan inay wada shaqeyn buuxda la yeeshaan laamaha amniga ciidanka geesiinta ah oo runtii ka qayb galay howlgalkaas gurmadka ah oo lagu badbaadinayay shacabka Soomaaliyeed oo waxba galabsan oo qolooyinkan khawaarijta ah oo manaxayaasha ah ee fursad kasta ay helaan ku leenaya caruur iyo ciroole iyo shacab iyo cid walbaba aanan u abayeelin qofna waxay raadsanayaanna dee waa xaqiiqo ahoo dowlad ma aha waxay raadsanayaan ma aha gola wasiiro ciidamo gaara ma aha waxay raadsanayaan waxa weeye shacabka Soomaaliyeed marka ciidamada ka hortagay oo xaqiiqatan naftooda u huray oo sida geesinimada leh ula dagaalamay aad iyo aad yaani kaga mahadcelinaynaa intii dhimateenna allahu naxariisto xaqiiqatana waajibaadkiina gudateen waxaan naga mudan tihiin abaal yaa naga mudan tihiin iyo mahadnaq waxaan rabaa inaan u mahadceliyo cisbitaalada dadka la geeyey ee dhaawaca ahaa isbitaalo dhowr ah yaa runtii aad iyo aad u shaqeeyey iyo dhakhaatiirtooda hadda annaga soomaali baan nahay kulli ma wada sheegayno cisbitaalada laakiin aan ka soo qaado cisbitaalka Erdogan ee aan hore loo oran jiray Digfer oo dadka waalahayna Turkiyiinta ah ay maamulaan iyagoo dalkoodii nabad u yahay ay dalkooda joogi karaan inay u soo horeen naftooda naftigooda maxaa yeelay wax nagu dhacaya iyagana waa ku dhici karaa iyo dhakhaatiirta habeen iyo maalin usoo jeeday inay badbaadiyaan shacabkoodaas laga gardarnaa waxba aan galabsan runtii dhiig raadintooda iyo inaad badbaadisaan ilaahay ajar iyo xasanaad hadin ka siiyo waxaa haysaan shaqo ma aha shaqo ma aha waxaa haysaan oo tan marka qof aad badbaadinayso shaqo ma aha waa wax ka weyn shaqo weeye waa ajar الله أجر كاس يا حسناتك الله ينسيه وحن رواه إنه مهد عليو أمبلاس أمين أمبلاس أو سيدة وهل كانوا شيئا مدر كشقينا هل كان أو مر الله مركي ودعوه سووا نغضوه the only emergency response حقيقة حي لي وحن كشقينا system كان institution اسكو واجل عسيني هاي ولمحوكسن waxaan ogaahay arintii dhacday waa dhab weeye nambarka dhimashadu inay aad uga yareetay 14 Oktoobar dhici jirtay ee Zobe laakiin burburka soo gaaray dhaqaale burburka soo gaaray hanti inay la mid tahay ama u dhowdahay
ciidanka keligood waxbama qaban karaan. Xaqiiqa weeye hawshan waa howl wadareed wey, waa wax la wada yaalla. Hadduu yahay siyaasi, hadduu yahay culimo, iyo hadduu yahay maxaan ku iraahdaa businessman, nin ganacsadaa, waxa weeye waa wax la wada haysa. Haddaanan laga wada shaqaynin oo amniga aanan dhexda loo xiran oo loo daayo wiilashan dhalinyarada ah waxay qaban karaan waa wax aad iyo aad u yar weeye. Safiya Cismaan Cabdulle, wararka warbaahinta S B C, magaalada Muqdisho. Wasiirka kalluumeysiga dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa uu qada sharaf u sameeyey Boqor Burhaan Boqor Muuse oo muddooyinka ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Muqdisho, sida warbixinta warkaasi uu ku eegayo Sharmaake Xuseen Cabdulle. Kulankan qada sharafta uu soo agaasimay wasiirka wasaaradda kalluumeysiga xukuumadda federaaliga Soomaaliya, ujeedkiisuna ahaa soo dhoweynta Boqor Burhaan, ayaa waxa ka soo qayb galay xildhibaano ka tirsan labada aqal, wasiiro siyaasiyiin iyo waxgarad kale. Dhammaan mas-uuliyiintii ka hadashay kulankan soo dhoweynta Boqor Burhaan waxa ay ka sinaayeen bogaadinta ay u jeediyeen boqorka, doorkii uu ka ciyaaray xasilinta dagaalkii Sool, iyo sidoo kale waxay hoosta ka xariiqeen muddada uu Muqdisho ku sugnaa in uu la kulmay qeybaha kala duwan bulshada una kala hadlay samata bixinta ummadda Soomaaliyeed. Xildhibaan Sadiiq Warfa oo ka mid ah mudanayaasha golaha shacabka dhankiisa madasha ayuu ka hadlay. Kulankan wuxuu ahaa kulan soo dhoweyn ah. Boqorka muddo ayuu joogay magaalada Muqdisho, waxaana xafladan ku mahadsan si gaar ah wasiirka kalluumeysiga dowladda federaalk Soomaaliyeed Mudane Cabdullaahi Binaan Warsame iyo dhammaan xildhibaanada senatarada laga soo doorto Puntland iyo Soomaaliyaba qayb ka mid ah, oo dhammaantood boqorkooda uu yahay. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahadceliyo SBC TV oo runtii qayb weyn ka ciyaarta warbaahinta. Waxay kaloo runtii deegaanka kulley oo deegaan doorashadeeda aniga kulley Puntland aad baa looga daawadaa. Marka waxaan leeyahay SBC shaqada wanaagsan kor u sii wada, waanu ku mahadsan tihiin. Siyaasi Cali Cabdi Awaare oo ka mid aha wafdiga Boqor Burhaan waxa uu aad ugu mahadceliyey wasiirka kalluumeysiga iyo sidoo kale xildhibaanadii iyagu madasha fadhiyey. Aad iyo aad baan uga mahadcelinaynaa wasiir Cabdullaahi Binaan Warsame. Aad buu ugu mahadsan yahay intii soo abaabushayba madashaan. Runtii wasiiro badan iyo xildhibaano badanba madasha waa iga muuqdaan. Wasiirka wasaaradda kalluumeysiga xukuumadda federaaliga Soomaaliya Cabdullaahi Binaan Warsame ayaa soo dhoweyn kadib waxa uu Boqor Burhaan ku ammaanay doorkii uu ka ciyaaray xasilinta dagaalkii gobolka Sool. Boqor, waa soo dhoweynaynaa soo dhowow. Boqor Burhaan iyo ragga la joogaana shaqo badan oo runtii aan xamar ka socon bay xaggaa ka hayaan. Waxaan rabaa inaan uga mahadceliyo howlihii ugu dambeeyey ee boqorku uu ka qabtay deegaanada uu joogo, oo weliba annaga si gaara noo taabanayso magaalo Taleex la yidhaahdo aan ku kala cararay, oo boqorka Ilaahay maalinta weydgeeyey oo dadkiisu keenay nabadgelyo weynna ka dhacday. Arrinta aad baan boqorka uga mahadcelinayaa, uguna hambalyeynayaa. Meeshaasu meel waxay ahayd muddo midhaa 6 ama 7 sannadooda labada qof ay iska soo horjeeda aanay isu gudbin, laakiin maalintii dhaweyd markay boqorku tegey isagaaba qaaday ba dhagxaanti iyo wixii meesha dhex yaalla isagaa qaaday, waa daawaday isagoo qaaday. Khudbadihii madasha laga jeedinayay oo soo xiray Boqor Burhaan Boqor Muuse ayaa waxa uu xusay in loo baahan yahay in ummadda Soomaaliyeed ay ka qayb qaataan sidii guud ahaan laisugu keeni lahaa ummadda Soomaaliyeed, misna quluubtooda laga sifeyn lahaa dhibaatooyinkii soo maray. Rabbil caalamiin وبين نستعين على أمر ديا ودين صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سلام كدب هذه أدمان قمة أدعلين إياه سيدة شرفت بضن وقيمها بضن وإنت أنا هدى مقالة نبغض شجوري لا يمسو دوي وحكرتك إيه وخيارت إيه مسؤولين تا وعلى هذه أدمان ما تسنتين ummadda Soomaaliyeed baahida ugu weyn ay qabtaa waxa weeye waa dib u heshiisiin inay wada hadlaan. Soomaalidu waxay tiraahdaa aan wada hadalno, waa inu heshiin.
haddii la wada hadlo laysoo horfariisto oo muxuu ahayay waa runtii wax badan ayaa qabsoomaya sida hadda senatoradii u sheegeen iyo xildhibaanadii iyo wasiiraduba waxa weeye dowrka dhaqanku waa dowr muhiima ilaahay idinka waxaan rajaynaynaa inaanu garanno oo aanu mas-uuliyadeeda qaybtaanu leenahay qaadanno insha allah aada iyo aad baad u mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay ilaahay idin barakeeyo ilaahayna ummadda soomaaliya meel kastay joogto qulubteeda ay susoo dugo ilaahay muwafaqaha siiyo ilaahu amni baanu kaa barinay rabbiow ilaahu amni baanu kaa barinay ilaahu amni baanu kaa barinay ilaahu waddankana waxasiili rabbiow ilaahu ummadda soomaaliya is jeclaysii rabbiow ilaahu qulubteeda ay susoo dug rabbiow ilaahu muwafaqo iyo rabbiow amni sii ilaahu saasaanu kaa barinay intii dhimatay allah u naxariisto innagana ilaahay bacdigooda inama fugnayo ilaahay inuu ka daba naxariisto sharmaake xuseen maxamed warbaahinta s b c magaalada muqdisho madaxweynaha dowladda soomaaliya mudane maxamed cabdulaahi farmaajo ayaa waxa uu gaaray dalka etoobiya isagoo wadahadallo la yeeshay ra-iisul wasaaraha dalka etoobiya waxaana wadahadalladaasi ugu muhiimsanaa xoojinta xiriirka labada dal iyo sidoo kale wadahadallada soomaaliya iyo somalilan warkaasi waxaa magaalada muqdisho kasoo dirtay safiic cismaan cabdulle madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk soomaaliya mudane maxamed cabdulaahi farmaaji iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada addis ababa waxaana garoonka diyaaradaha ee ebola kusoo dhaweeyey ra-iisul wasaaraha dalka ethoobiya mudane abiy axmed madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk soomaaliya mudane maxamed cabdulaahi farmaajo ayaa wadahadallo miro dhal ah la yeeshay ra-iisul wasaaraha dalka ethoobiya mudane abiy axmed waxaana laga wada hadlay xoojinta xiriirka labada dal nabadgelyada gobolka iyo dardargelinta isdhexgalka dhaqaalaha geeska afrika wafdiga madaxweynaha la socda ayaa iyana kulamo la yeelan doona dhigooda dalka etoobiya si loo xoojiyo wada shaqaynta ka dhexaysa labada dhinac waa kan wasiir dowlaha arrimaha dibadda ah ee dowladda federaalk soomaaliya oo qayb ka ah wafdiga madaxweynaha oo ka warbixinaya waxyaabaha ay ka wada hadleen ra-iisul wasaaraha dalka etoobiya iyo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk soomaaliya madaxweynaha dowladda federaalk soomaaliya madane maxamed cabdulaahi maxamed farmaajo iyo wafdi hogaaminaya maanta booqasho rasmiga ku yimid ee waddanka etoobiya qaadanaysa muddo laba maalmooda kadib markii uu martiqaad ka helay ra-iisul wasaaraha waddanka etoobiya mudane abiy axmed madaxweynaha si iyo wafdigiisa si aada ayaa loogu soo dhaweeyey magaalada addis ababa maanta markay soo gaareen kadibna waxaa loo gelbiyey xafiiska ra-iisul wasaaraha markii loo gelbiyeyna waxay wada yeesheen wadahadal dheer qoto dheera oo dhinac walba khuseynaya ugu horeyn waxay aada uga wada hadleen xiriirka labada dowladeed ee soomaaliya iyo etoobiya arrimaha amniga arrimaha gobolka is-afgaradkii saddex geesyoodka ahaa ee soomaaliya iyo etoobiya eritrea ka dhexeeyey sidii loo dardargelin lahaa arrimo fara badan oo iskaashiga xagga ganacsiga waxbarashada iyo arrimahaasoo dhanna waa laga wada hadlay madaxweynahana wuxuu muujiyey intii lagu jiray iskaashi wadahadalkaas siday uga go-an tahay soomaaliya in wax walba oo ka jira geeska afrika lagu xaliyo is-afgarad iyo heshiis arrimaha siyaasadda iyo arrimo kasta oo ka jira geeska afrika in lagu soo dabaalo si nabad ah ayuu muujiyey madaxweynaha kadib madaxweynaha ra-iisul wasaaraha waxay wada yeesheen qado shaqo ay ku yeesheen xafiiska ra-iisul wasaaraha intii hadda ilaa berri ay joogaanna wadahadallo kaloo badan ayaa usii socon doona madaxweynaha iyo wafdigiisa hadduu la yiraahdo safiic cismaan cabdulle wararka warbaahinta s b c magaalada muqdisho munaasabad loogu gogol xaarayo caleemasaarka ugaas maxamed ugaas kayse ayaa lagu qabtay magaalada cabud waaq ee gobolka galgaduud sida warbixinta warkaasi uu magaaladaasi uga soo diray cabdirasaaq cali deelle munaasabadda lagu gogol xaaray ee maashaha waqooyiga gobolka galgaduud ugaas maxamed ugaas axmed kayse ugaas faarax ayaa waxaa kasoo qayb galay odayaasha guurtida mas-uuliyiin qurbajoog iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ugaas axmed bare taakoy ayaa ugu horeyntii ka warbixiyey ujeedka xalfadda waa xaflad lagu soo maamuusay looguna yeeray beesha sade laguna ogeysiinahayo ugaasnimadii sade beesha sade oo la rabo in la magacaabo iyada oo khilaaf aan lahayn oo lagu midaysan yahay baan rabnaa inaan u soo gudbinno beesha sade reer ugaas waarax ee dhaxalka iyadoo reer ugaas siraajiree yahay
ay isla garteen maanta xilka in ay ku wareejiyaan maxamed kayse oo walaalkood ah. Hawshii sidaas ay isula soo garteen inaan beesha sade u soo gudbino. Annagu waydiin keenaynaa, halkan soo fariisinaynaa caleemasaarkiisii iyo boqornimada xilkeedii adinku idin yaallaa. Cali Aadan Ugaas, Cabdiraxmaan Sheekh Muuse, Cabdullaahi Israaji iyo Cabdiraxmaan Israaji ayaa ka sheekeeyay wadahadal dheer muddo u socday beesha in isla qaateen in Ugaas Maxamed Ugaas Keyse inuu yahay Ugaaska beesha sade ee Bari. Marxaladii ay soo martay Ugaas Maxamed Ugaas Mataqaana Axmed Ugaas Faarax Ugaas Cabdille muddo laba sano ahaanu ku jirnay qushaahaas. Waxaa lagu qabtay Yurub oo dhan, waxaa lagu qabtay Ameerika, waxaan ku qabanay Muqdisho. Laakiin muhiimaddu waxa weeye waa xerada uu Ugaaska ka yahay inaan keenno. Reer Ugaas Faarax baan u soo gudbinay, reer Ugaas Faarax waa soo qaateen, reer Ugaas Cabdilleena loo soo gudbiyey, waan qaadanay. Reer Cali Xaabuun baa loo gudbiyey, way qaateen. Reer Ugaas Shamaalkaan gudbinay, way nala qaateen. Mareexaanka jira Xamar waxaan ka bilownay reer Faarax Ugaas, waxaan ku xijinay Mareexaan todoba gulood oo isku xogtaan ka dhigno. Shirkan laga bilaabo waxaan u soo gudbinaynaa Mareexaan in uu dhiso Ugaaskiisa meeshuu degi lahaa caleemasaarkiisii. Sida Bari Ugaaskoodii oo loo soo wado u imaan doona haddii Alla idmo muddo dhow, Ugaas Maxamed Ugaas Axmed Ugaas Faarax Ugaas Cabdille inaad naga gudoontaan ayadaas ay ahayd wixii gogoshaan loo dhigay. Anigoo ku hadlaayo afka reer Ugaas Faarax Ugaas Cabdille, wadatashi badan markaan galnay waxaa noo soo baxday xilkan uu ka soo bixi karaa beelweynta sadana waan fici karaa Ugaas Maxamed Ugaas Axmed Keyse Ugaas Faarax Ugaas Cabdille. Waxaan rabnaa arrintaas inaan nala qaadataan. Anigoo ku hadlaayo magaca reer Ugaas Faarax, markii aan sameynay wadatashi badan waxaan u aqoonsanay inuu xilka qaban karo halkiina naga weyn Ugaas Maxamed Ugaas Axmed Ugaas Keyse Ugaas Faarax. Odayaashii iyo waxgaradkii goobta ka hadlay ayaa sheegay in ay isla qaateen Ugaas Maxamed Ugaas Keyse oo dhawaan la qaban doono caleemasaarkiisa. Wax wanaagsan oo boqornimada u wanaagsan baa halkan waxaa soo dhigay dadkii boqornimada lahaa. Waxaa in la qaadanay Ugaaska beelaha side Ugaas Maxamed Ugaas Axmed Ugaas Faarax. Reer Ugaas Sharmaarkow, Soomaaliya waa badatay, nin kastaba wuxuu heli karaa inuu yidhaahdaa waxbaan dooranahayaa. Mareexaane intaa boqortinimada waa celcelinahayaa. Sifo aan la xigsan baan idinka doonaynaa. Hadday walaalkood uga tanasuleen sidii odayaashii hore u yidhaahdeen, waan qaadannay, waa soo dhooyaynaynaa. Waan qaadannay soo jeedintii reer Ugaas, waxaan la qaadanay Ugaaska ay noo soo gudbiyeen dhan in dhaqan Ugaas leh, guri reer Ugaas ku soo barbaaray aan caadifi ahayn. Xafladdan horudhac weeye Ugaaska soo dhoweyntiisii iyo duubistiisii waa soo dhoweynaynaa, waana idinla qaadanay. Ugu dambeyntii ayaa waxaa munaasabada soo afxiray madaxa arrimaha bulshada degmada Cabuud Waaq Muuse Axmed Muuse Inji iyo xildhibaan Cabdi Xaashi oo ka mid ah xildhibaanada Galmudug. Qaabdhismeedka iyo isbeddelka habdhaqanka ku yimid oo lagu soo dhoweynayo Ugaaska cusub, marka maamul ahaan soo dhoweynaynaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa ilma Ugaas Raaji oo runtii ugu wareejiyay dhaxalkooda walaalkood, waana soo dhoweynayaa. Cabdirasaal Deena, warbaahinta SBC, magaalada Cabuud Waaq. Maxamed Ceynab Cilmi oo sheegay inuu yahay dhibane ay dhibaato ka soo gaartay dhismaha waddada laamiga ah isku xirta Garoowe iyo Galkacyo ayaa ka codsaday in madaxda Puntland ay xaqiisa siiyaan, sida warbixinta warkaasi uu magaalada Burtunle kaga soo diray Mawlid Maxamed Kooshin. Maxamed Ceynab Cilmi waa dhibane ay dhibaato ka soo gaartay dhismaha waddada u dhexeyso Galkacyo iyo Garoowe. Waxa uu ku waayay gacantiisa midig, horeyna waxa uu ahaa dadka muruqmaalka ah ee ka shaqeeya farsamada makaaniga. Kadib waayadiisii gacanta midig, Maxamed waxa uu in badan raadinayay inuu helo xaquuqdiisa maadaama uu ku naafoobay dhismaha waddada laamiga ah. Waxaana haatan la soo daristay dhaqaale xumaan nololeed, isagoona sheegay inaan muddo 10 cisho ah gurigiisa aan laga shidin, wax daba ah carruurtiisana ay ka hareen waxbarashadii maadaama uusan iska bixin karin fiiga dugsiga. Oo waddada laamiga u dhexaysa Buurtle iyo meesha la Xarfo ayaa waxaa iga soo gaaray anoo u shaqeynaya kambaniga la yiraahdo Isxilqaan. Kaas iga soo gaaray gacantaydii midigtaad ayaan ku waayay. Waxa weeye wax dhiba oo laysiiyana ma jiraan, dowlad xaggeeda iyo kambani xagga midna waxma siin. Waxa weeye naafaa noqday, awal waa shaqaysan jiray nin makaaniga oo waddankiisa ka xoogsadaan ahaa,
xoogeygina waa ka fadhiistay waxaas caruura ilmahana way igu tacaluqaan habar hooyada iyo aniga xaaskii intaas oo yara 12 ilmood baa igu tacaluqa waxa weeye caruurteeda iskuul bay dhigan jirtay waxbarasho aadi jirtay hadda waxa weeye wax walba way soo xireen waxa weeye wax ay wax macnaha oo adeen wax ku bixiyaan waaye kharasha bambari dab looma socon baadi wax cunaa raashina waa u waayey dukaanka wax uga qaadqaan jiray raashinka waa diiday wuxuu yidhi ma aranu waxba ku siin maya haddaad lacag keenin waa isa soo xilla waxaan doonayaa ummadda islaamka in la ii gurmado wax laga qabta baan doonayaa meel kastaha joogtee haddaan waxa waaye muddina taa kula ka waa degmadii baan waxsiin sidoo kale maxamed cayn cilmi waxa uu ka codsaday madaxweynaha dowladda puntland iyo madaxda dowladda federaalka ah inay xaaladiisa ilgaara ay ku hayaan maadaama uu yahay muwaadin gacantiisa mudo ku waayey jidka u dhexeeya gaalkacyo iyo garoobe waxa uuna ka codsaday ummadda soomaaliyeed inay soo caawiyaan dowladda puntland waxaa ka codsanayaa saciid cabdulaahi dani inuu arrintaas wax ka qabto oo gurmad ii sameeya ayaan doonayaa waxaan doonayaa dowladda federaalka inay wax xuquuqdayda ay meel saaraan baan rabaa gacanta midigtaa waddada ku waayey wax xaqa oo laysiiyana ma jirdho mawlid maxamed kooshin warbaahinta s b c degmada buurtinle wataay daawadayaal warka telefishinka s b c waa inaga intaas waxa uu idinkaga imaanaya xaruntiisa koowaad ee magaalada boosaaso waxaana idiin warramaya anigoo ah maxamed saaid cadceed intaanu ku kulmi doono midkaas mid lamid ah sidaas iyo nabadgelyo